بسم الله الرحمن الرحيم. صباح وناكسن قضبضة وراركي دا عادر سالة ديجي سيارساكي يدن هاي سوحا وقوة وين إذا مدى أمان كوساكي حرا انت بدن ودوين كوة وين مقاردة مقدشو بدعيناها ودن كإرات ريا وما انت كسو وجهان مقدشو حكومة سوماريا وشاكتين وبريم وشنكا لقاكيني مدحوين فرماجو أرورك أهل السنة يقبيري مامور كقل مدوغ وواركسو صاريحي سادة سياسة دي دالك كجرتا تاليسك بوريسك قبل كبايو أمركسو روغي شعب كمقاردة بيدبا kulama xalay madaxda dawladda Soomaaliya iyo dawladda Khadar ku dhaxmay magaalada Dooxa ee waddanka Khadar iyo ra'iisul wasaaraha Britain oo ku guuleystay codkii kalsoonida ee uu qaaday xisbigeeda subax wanaagsan waa qamis 12ka waa 13ka bisha 12naad sanadka 2018ka ku soo dhawaada faahfaahinta warka dhageysateen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka ee wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa saakay xaniban iyadoo ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa nabadgelyada lagu arkayo wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho inta badan jidadka muhiimka ah ee isticmaalaan dadweynaha iyo mas'uuliyiinta dawladda ayaa xaniban iyadoo kaliya wadooyinka loo ogol yahay gaadiidka dawladda iyo kuwa ciidamada sidoo kale wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan inay adag tahay soo gelista magaalada Muqdisho marka loo fiiriyo kontrolada laga soo galo ee X control bal caadi ah X control app gooye ciidanka ayaa aad u adkeynaya gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho ee kiimaanaya labada control ee laga soo galo magaalada Muqdisho jidadka ayaa la sheegay in ay yihiin kuwa ay dhex taageeyeen ciidamada iyadoo ay adag tahay gaadiidka dadweynaha inay maraan iyo sidoo kale gaadiidka gaarka loo leeyahay wataan dadka rayidka ah dhinaca kale magaalada Muqdisho saako waxaa laga dareemayaa diyaar garowga soo dhaweynta wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha waddanka Eritrea ee siyaasa Fawarki kaasi oo la filayo in maanta booqasho uu ku yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi wasiirro iyo dad ganacsata ah siyaasa Fawarki maashihiisa Muqdisho ayaa noqonaysa tii ugu horreysay uu ku yimaado iyadoo uu hore u soo gaaray wasiirkiisii arrimaha dibadda ee waddanka waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Eritrea taasi oo uu kulamo kula qaatay Muqdisho mas'uuliyiinta ugu sarreysa dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo madaxtooyada ayaa si weyn loo adkeeyay iyadoo ciidanka nabadgelyada oo wasa gaadiidka gaashaamana ay isla dhaafayaan wadooyinka isku xira Muqdisho iyo madaxtooyada calanka iyo sawirrada madaxweynaha waddanka Eritrea ayaa lagu sharaxay wadada wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxana lagu wadaa in garoonka Muqdisho uu ku soo dhaweeyo wafdiga madaxweynaha waddanka Eritrea madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ka soo kordha imaatinka madaxweynaha waddanka Eritrea iyo xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho bogaan internetka ku leenahay ahreedurisala.com ayaad kala socon doontaan ama wararkeena xiga iyadoo wari uu jiro mooshin ka yaal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay sheegtay inuu buray mooshinkaasi Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa warbaahinta u sheegay inuu buray mooshinkii laga keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu sheegay inaysan ahayn wax fudud in xilka laga qaado madaxweynaha Soomaaliya isla markaana ay u baahan tahay baaritaanno badan Mahdi Maxamed Guuleed ayaa xusay in madaxweynaha uu xaq u leeyahay inuu isdifaaco haddii mooshinkaas uu noqdo mid sax ah laakiin xogayaha baarlamaanka Soomaaliya uu caddeeyay in mooshinkaas uu buray waxa uu sidoo kale xusay in ku dhawaad ay sanad qaadan doonto in xilka laga qaado madaxweynaha Soomaaliya isla markaana eedeymaha loo soo jeediyay qaarkood ay yihiin kuwo u baahan baaritaanno badan inkastoo uu xusay in mooshinkaas uuba noqdayba intii aan baaritaan lagu sameyn uu noqday mid buray halka qaadista ama maamuska xayuunta madaxweynaha waxaa soo jeedinaya saddex meelood ah taas oo ay macnaheedu tahay 1992 marka 275 loo eego xildhibaanka golaha shacabka 275 sidii qoraalka hore kadib xogayaha golaha shacabku wuxuu caddeeyay ilaa 17 caddeymood oo qoraal ah in ay soo gaareen inay jiraan xildhibaano golaha shacabka oo laga beenaaro intaa marka la helo ayaa haddana mar afraadka loo gudbayaa
labada aqaliin ay isii yimaadaan maxkamadii door oo door ku leh iyo eedayntii dhamaystirkeed. Waxaad markaa arkaysaa shaqo ballaaran oo weeraan, xataa hadday intaasoo shay jiraan sanad socon karta in ay tahay, waayo madaxweynihii marka eedeymahan oo dhan loo soo wuxuu xaq u leeyahay inuu istifaaro. Intaan halkaaba la gaarin, habraacyadii baan jirin oo waxaan jirin maaragtay deeqitaanadii loo baahnaa sharcigii faahfaahinay, lambarkii loo baahnaa xaqiijintiisa iyo hubintiisa. Shalayna waa tii ay uu xogeyaha golaha shacabku caddeeyeyba ilaa 17 xildhibaan inaanayba ku jirin in laga beenaabuurtay. Taa macnaheedu waxay tahay sidau xogeyaha guudna xaqiijiyey in uu buray isku daygaasiba marka horena aanu dhalanba oo uusan jirin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo la hadlayay warbaahinta ku hadashay afka dowladda waxa uu sidoo kale tilmaamay in arrintan ay tahay mid qalqal siyaasadeed gelinaysa Soomaaliya, isla markaana loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. 9-kii bishan 1992 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshin xilka qaadista ka keenay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana ka dhashay buuq badan, iyadoo taasi ay keentay in guddoomiyihii baarlamaanka iyo mooshinkaasi qabtay in muddo 72 saacadood uu xabsiguri uu ku ahaa madaxtooyada Soomaaliya kadib uu isaga baxay, islamarkaana uu degay meel ka baxsan madaxtooyada Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa mooshinka laga keenay madaxweyne Farmaajo ku kala qaybsamay, iyagoo noqday laba garab oo ay kala hogaamiyaan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hogaaminaya xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahin Muudi, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalla Cawd oo hogaaminaya xildhibaano u badan golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo kasoo horjeeda mooshinka madaxweyne Farmaajo. Wararka la xiriira arrimaha mooshinka iyo xaaladda siyaasadeed dalka ka jirta ayaan ku guda jirnaaye. Guddoomiyaha guud ee ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee dalka ka jirta, iyadoo Ahlu Sunna ay fariin u dirtay dhinacyada isku haysta siyaasadda dalka, gaar ahaan mooshinka ka yaal madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyada siyaasadeed ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee hadda uu u dhexeeyo khilaafka siyaasadeed in wadahadal ay ku xalliyaan si qalqal kale oo ka baxsan kan siyaasadda uusan dalka uga dhicin. Waxaan soo jeedinaynaa in loo midoobo, in wax lagu gaarahayo, in la yiraahdo waxaan keenayaa mooshin, adiguna keen mooshin, saake anigu waa ka laabtay, shalay adigu waa kugu fulinayaa, berri aniga keenahaya, in sidaas aan ku mashquulno oo aan ku maqnaano dalkanagiina ay u tashadaan dad acdaa ah, dalkanagii ay u tashadaan dad khayraadkiisii boobaya, dalkanagii ay u tashadaan dad diin iyo dad iyo dal midna aan reebahayn, annagiina aan ka sii jeedno khatar weyn ayaa ku jira. Waxaan isleenahay oo muuqata inaysan haba yaraatee mooshimo la keeno oo laysaga soo horjeesto, iyo in aan walaaltinimo lagu wada hadlin oon mas-uuliyiintu aysan isxil saarin oo aysan isqancin oo aan dadka kale la qancin oo aan markaa ummadda laysu keenin inaysan wax maslaxad ah oo ummadda ugu jidhaa inaysan jirin. Guddoomiyaha guud ee ururka Ahlu Sunna ee dhowaan ku biiray maamulka Galmudug Macalin Maxamuud Sheekh Xasan ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb kana hadlayay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya si guud xaaladda siyaasadeed ee dalka ka taagan. Taliska booliiska ee gobolka Baay ayaa amarro waxa uu ku soo rogay shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya. Iyadoo magaalada Baydhabo ay xarunta gobolka Baay dhowr jeer hore ay ka dhaceen dibadbaxyo dhinacba dhinac ay ku taageerayeen, ayaa taliska booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ku soo rogeen dadka ku dhaqan magaaladaasi amarro culus kuwaa oo ay kaga digayaan in bannaanbaxyo aan la soo ogeysiin ciidamada booliiska ay dhigaan. Taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolka Baay, Kornel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay dadka in looga baahan yahay in aysan dhigin dibadbaxyo aysan ogeyn booliiska. Waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo ammaankeeda booliiska si weyn hadda ay u sugayaan,
iyadoo la rajaynayo in doorashada koonfur galbeedna ay dhowaan ka dhacdo halkaasi shacabkana laga doonayo in ay magaalada Baydhabo si weyn ula ilaaliyaan ammaanka ciidamada booliiska. Sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka bannaanbaxyada ka dhiga magaalada Baydhabo, isagoo xusay in ciidamada ammaanka ee Baydhabo ku sugan ay si adag kaga hortagi doonaan haddii dadku ay dhigaan isu soo bax aynaan ogeyn ciidamada booliiska ee magaalada Baydhabo. Annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aana la dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba maya, wax wanaagsanaan taageerayna, wax xun haddaad taageeray sida ood noo soo sheegin aad soo baxdo xabadaan dabada kaa gelinay, sharcigaana noo banaynay inaan ku dilin. Haddan mid kalena waa idiin sheega, gacantiina saan dhahab dhinacaan ya meelo badanaan u seexseexan karna. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogya, haddan saanna inaan dhahna saanna dhahnana waa nugula og. Haddana waa idiin sheega idin kama qarin. Bannaanbaxa naloo soo sheegin Baydhabo lagama dhihin karo. Qabiiladaa waxay dhahayeen laan dheeraanna annagaa bannaanbaxayna meesha tegeyn. Haddaad laan dheerta ma shabaabka naga eris, waa adiga tuugta maaye ya shabaabka maa eris. Haddaad laan dheerta annaga lekaa laan dheersan anigaygaan inta fadhiya 1000 askariyaan xukuma ku zaa'idana waa laygu soo daray, aad ka qaylinaysaan adiga intaasna ma heli karti, waana bannaan baxaysaano aadleed waray maskiina tee reerkaaga dhaqa nabadiinana gala shaqadiina qabsan midnimadana ku dadaal nabadana ku dadaal. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya gobolka Bay Cornel Mahad Cabdiraxmaan Aadan hadalkiisa waxa uu imaanaya iyadoo dhowaan magaalada Baydhabo ay ka dhaceen bannaanbaxyo lagu taageerayo mushinka laga keenay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo dadkii isku soo baxayna ay qaarkood dhaawacmeen qaar kalena ay dhinteen, iyadoona ay xusid mudan tahay in dadkii dhaawacyada loo geeyay isbitaalka magaalada Baydhabo ay markii dambe qaarkood ay geeriyoodeen. Waxaa la filayaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 19-ka bishan aynu ku guda jirno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wafdi uu hogaaminayo ee xalay gaaray magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Khadar waxay halkaasi kulan xalay kula qaateen mas-uuliyiinta dowladda Khadar iyo amiirka waddankaasi. Labada dhinac ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Khadar, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la filayo inuu magaalada Dooxa uga qayb galo shirka la yiraahdo Dooxa Forum oo isna ka furmaya magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaasoo madax fara badan ay iimaan doonaan. Waxaana la filaya wafdiga ra-iisul wasaaraha inuu kulamo kale la qaato mas-uuliyiinta kale ee dowladaha kale ka socda ee shirkaasi ka qayb galaya. Warkaas subaxnimo waxa uu kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Theresa May ayaa ka badbaaday codka kalsooni kala laabasha oo codka kalsooni kala noqoshada oo ay qaadeen xildhibaanada xisbigeeda waxa ay heshay 200 cod halka 117 cod ay Theresa May codka kalsoonida u diideen. Mr May waxa ay ka hadashay wadada ay uga baxayso midowga Yurub dalka Britain, iyadoo uu sheegtay in uu horey uu u sii socon doono isla markaana ay sii xoojin doonaan dadaalka ku aadan ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub, balse waxa ay sheegtay inay dhegaysatay walaaca ay muujiyeen xildhibaanada ka codeeyey. Waxay sidoo kale sheegtay in maalinta Khamiista ah ee maanta ah u dhacayo shirka midowga Yurub ay kula dagaalami doonto isbeddelka ku aadan heshiiska ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub. In codka kalsoonida kala noqoshada loo qaado ra-iisul wasaaraha Britain waxaa sabab u ahaa 48 xildhibaan oo ka tirsan xisbigeeda kuwaas oo ka carooday siyaasadda ay ku wajahayso ka bixitaanka Britain ee midowga Yurub, taasi oo sida la sheegay ka hor imaaneysa aftidii laga qaaday shacabka waddankaasi Britain sanadkii 2016. Warkii subax dhegeystayaal, usaaka idinkaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho, waa naga intaa cidda warkeennan uu seego risaaladoodneeda ayay dib ugu heli karaan. شركتها حساباتك أنفع